wax walba iska suurtaaba laakiin xilligan hadda in xogga waxa jirta iska culaysiya oo aan hadda anoo tafaasiil ka bixin karin waxa kamid ah culaysiyada culaysiya iska jira adigaan kuwa dabada iyo kuwa gudaha intaba ka jira oo magaalada gudaheeda iyo kuwa banaanka waxyaalo waa iska culaysiyeen laakiin anagu sadda saac ka faalan kama bixin karno halkan waa suuqa lagu iibiyo qaraha Siinaay degmada warta nabada ee gobolka Banaadir isbeddel badan ayaa ka jira iyadoo maalmihii la soo dhaafana albaabada la isugu dhuftey kadib markii la sheegay in anshuur lagu soo kordhiyay taasi oo saameyn ku yeelatay dadka qaraha halkan u soo daga ama ganacsatada qaraha soo dejiya iyo sidoo kale dadka sii iibiya oo iyagana qiib ahaan sarukac xoogan ka dareemay hase yeeshee haatan waxa la dareemayaa isbeddel inkastoo weli dhibaatada ay taagan tahay dadka u soo daga qaraha ayaa inala hadlay waxaana ay tilmaameen in uu jiro dhibaatooyin badan inkastoo ay ka gaabsadeen dhibaatada cidda ku haysa balse ay tilmaameen in dhibaato xoogan lagu hayo maalmihii la soo dhaafana albaabada la isugu dhuftey saameyn xoogan ay ku yeelatay qarihii halkan yaalay meeshaan suuqa oo qaraha joognaa annaga hadda wax oo waqti kulul lagu jira ramadaan ah qarihii oo waqtigiisu iska kulul yahay dadkii oo tirada ka batay maasha allah aad u fiican yahay hadda xilli roob la gelayaa waa xilliga ugu dambeysa waa di roob la galo aad xaaladiisu waa isbedelay hadda laakiin xilliga marka maray howlo kale iyo xoogaa way jiraan culaysyo laakiin hadda wax saaki aan tafaasiil ka bixi karna ma jirto marka aad eegto qiimaha hadda la iibinayo iyo xilliyada waa maxay isbedelka maya xilli walba oo kulaylaha waa sideedaba qiimihiisu waa isbedelaa hadda xilliga ugu wanaagsan ayuu joogaa ugu qiimaha fiicnaa xilli kasta xilliga kulaylaha markasta waa isbedelaa sanad kasta waa isbedelaa xilliga uu yaryahana marna qiimihiisu waa kordhaa marna qiimihiisu waa dhacaan laakiin xilligan xilliga ugu roonaa waaye inkastoo hadda wadooyinka iyo dhulku iska xun yahay xaaladu marxaladuhu ay marxalado kale wareeg yihiin oo aysan weli meel fadhin wax walba iska suurtaaba laakiin xilligan hadda xoogga waxaa jirta iska culaysiya oo aan hadda anoo tafaasiil ka bixi karin culaysyaa iska jira adigaan kuwa dabada iyo kuwa gudaha intaba ka jiraan oo magaalada gudaheeda iyo kuwa banaanka waxyaalo waa iska culaysiyeen laakiin anagu sadda saac ka faalan kama bixi karno aad iyo aad aad iyo aad qaraha qof kii aqoontiisa leh iyo qofan aqoontiisa leh intaba waa gataan caafimaad ahaan iyo sida caafimaadka ugu fiican yahay iyo qof u yaqaana iyo qof aan aqoonin intaba waa gadanayaan dadku hadda waa soo baranayaan sanadba sanad kaga dambeysa waa soo kordhayaan xaaladiisu waa dib waa soo kabanaa insha allah waxaan leeyahay dadku tabaca iyo beeraha iyo wasaaradda beeruhu inay shaqeyso horta oo sideedaba iyo dalka dowladda iyo dadku inay isla shaqeeyaan oo dadka la ogaado wax tabcanaya iyo aad xaaladooda loola socdana dowladda waa ka codsanaynaa dadkana waxaan leenaa tabaca dalkiina barta markaa dalka la aadi lahaydeen oo qof kale u shaqey lahayd inaad dalkaaga u shaqeysaa lagaa rabo isbedello badan ayaa laga dareemaa markasta oo la gaaro xilliyada aadka u kulul qaraha qiimaha la iibinaya inkastoo haatan ay tahay bisha barakaysan ee ramadaan dadkuna ay aada u iibsanayaan walow qiimaha lagu kala iibsanayo ay aad u kala duwan yihiin cabduqaadir maxamed c b a suuqa qaraha Siinaay magaalada muqdisho ku soo biir asxaabta c b a t v si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid waw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaha maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa